وزارة أرمها الدبادة يا سومال لان يا مغالا ذا أبوچا اي وطن كان يجير يا خيقايب كشاي شير عالمية او اي سوغوي ما دان بادي دلال كافريكا وحانا شير كاسي لغا هاد ليه سيدي دلال كافريكا يا اسلام كا اي كورو قو قادي لهايان اسلام اركان او ديكسين لهايان نظام كا عايميس كا اي كو صلايسان دين تا اسلام كا waxa shirkaasi ka qayb galay gaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdi Qani Axmed Xasan oo horeena waxa shirkaasi furay Dr. Amuro Abdullah oo ha wasiirki hore ee maaliyadda Nigeria ahna gudoomiyaha Chase Foundation wuxuuna soo dhaweeyay xubnaha martida ah ee ka socday dalalka Afrika oo Soomaaliland ku jirto waxa kaloo halkaasi ka hadlay safiirka Pakistan u fadhiya dalka Nigeria Aasim Cali Khan oo hoos ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la adeegsado nidaamka caymiska ku saleysan diinta islaamka ugu dambeyntii waxa madasha lagu soo dhaweeyay oo khudbad ka jeediyay Cabdi Qani Axmed Xasan goor wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxaanu sheegay in Soomaaliland laga hirgeliyay nidaamka caymiska ku saleysan diinta islaamka isla markaana baarlamaanka Soomaaliland uu hore u ansixiyay xeerka bangiyada islaamiga sanadkii 2012kii ugu dambeyntii waxa shahaado sharaf la gudoonsiiyay dalalka horumarka ka sameeyay xagga nidaamka caymiska islaamiga ee loo yaqaano Islamic Insurance ama takaf Mohamed Ali Salah Star TV magaalada Hargeysa.